Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya meel kasta oo daafaca caalamka iyo dunida aan iska aragno halkani waa telefishinka badaas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa waxaan la soo gaaray amintiin idin soo gudbin jirnay war waxaanu caalamka iyo geeyga Soomaalida aan iska hayno wararka waxa uu diyaar u yahay la socodsiyaanigo ah Ahmed Maxamed Maxamuud Ahmed Koobi qodobadan idinku hayno wararkayaga kuwa ugu door koroon la waxa kamida Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliya ayaa sheegay inay adkeeyeen qaabka loo bixinayo liisanada baabuurta ee la siiyo gabi ahaanba darawalada. Dowladda Soomaaliyana waxay tartansiinaysaa shirkado iyadoo lagu tartansiinayo naqshadeynta iyo qurxinta calanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale daawadayaal aan warbixin idin ka hayna. Ganacsi cusub oo ku soo kordhay magaalada Hargeysa oo waliba ka duwan ganacsiyadii hore uga jiray magaalada. Mas-uuliyiinta TV-yada madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa baaq u diray madaxweynaha. Baaqna ayaa soo aaday kadib markii madaxtooyada ay yaraatay galitaanka saxafiyiinta ay ka doonanayaan wararka. Isla markaasina wararka madaxtooyada si toos ah loogu soo diro ciwaanada iyo jimilada ay leeyihiin TV-yada madaxa bannaan. Ciidamada gobolka Saraar waa ciidamada booliska gobolka Saraare ayaa iyaguna sameeyay hawlgallo lagaga hortagay isla markaas si lagu badbaadinayo xaalufinta deegaanka iyo dhirta. Wagaag daawadayaal kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada aan idin hayno kuwa ugu door koroon leh. Haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.